horta shirku si wacan buu noogu dhammaaday. Waa shir dib u eegis lagu sameynayay istaraatiijiyada, yani habka shaqada aan u qabanayno iyo muddada noo hadhay iyo waxa la naga sugayo. Si wacan bay noogu dhammaatay. Waxaanu qorshayaal cadcad ka yeelanay wadatashiyadii dad kale la yeelan lahaa, wadaxaajoodkii siyaasadeed ee lala geli lahaa maamul goboleedyada iyo qaybaha kala duwan, iyo habkii anagu aan wada shaqayn lahayn. Waxaan rabaa in yar haddii aynu bal hadda dib u eegno taariikhda dastuurka Soomaaliya, waxaan isweydiiyey war Soomaaliya dastuur way lahaan jirtay, sidee bay ugu suurto gashay inay lixdankii rag iyo gabdho inaga aqoon yar gumaysi ka soo baxay lagaba yaabo nin waliba inuu miyi ku dhashay, sidabay dastuur intay u qorteen dal u noqdeen, dimuqraadiyadana isugu xukumeen. Inana innagoo 2019 joogna aynu maanta dastuur qabiya ugu dhaqanna arrimo saacidaya baa jiray xilliga dad gumaysi iska tuuray oo quluubtoodu dhan u wada jeedo oo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo siyaasiyiinta markaa jooga ay isku jahan yihiin bay ahaayeen. Waxaa kaloo jirtay dadka inta dastuurka fahansanna waa yaray. Italian iyo xoosha arrintaa ka warrameen mar dhegaystay, Italian iyo qolooyin baa la talinayo yimi si degdegaaba loo qoray. Loolanka iyo dareenka iyo tuhunka Soomaali ku kale dhex jira wuu yaraa. Saasaa dastuurku inoogu hirgalay. Maanta waxaynu oran karnaa itifaala kii oo kale bay Soomaalidu hadda ka muuqda. Waana yar sababaynaya. Waxaad ogtihiin qaranjo bay nagu dhacay muddaa la kala baahsanaa, waa la kala maqnaa. Haatan waxaad ogtihiin wiigan dhammaaday oo keliya shirweyne ballaadhan ayaa wuxuu ka socday magaalada Dhuuso Mareeb, iyadoo mar kale lagu dooranayo halkaa dowlad galmudug. Ra-iisul wasaarihii baa tegay, madaxweynihii baa shalay joogay, 800-600 erga baa joogtay, odayaal, siyaasiyiin, xildhibaanadii deegaanka. Waa arrin very positive ah oo mataqaanaa lagu cabiri karo dalku inuu horu socod yahay hadda aanu dib u socon. Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed wuxuu kaloo muddo joogay Baydhabo, Xudur ilaa marka. Waa magaalooyin aan ra-iisul wasaare aada ugu badnaan jirin marka iyo hadda haddaad eegto Huurshe iyo Balanballe iyo goormay ahayd markii u dambeysay ay arkeen ra-iisul wasaare Soomaaliyeed u yimaada Xudur iyo 10 cishuu soo joogay shalayna deeqbixiyaasha iyagu uga warramay xaaladdu soo arkay waxa loo baahan yahay in la qabto. Puntland waxaa ka furnaa shir caalami ah oo lagaga hadlayo maalgashiga oo gaal iyo islaamba la isugu yimi. Marka waxaynu oran karnaa hadda dalku dadaallo kala duwan oo fara badan ayaa ka socda. Wiigan gudihiisa waxaa shirba wuxuu ka dhacay Addisababa, ay isugu yimaadeen wasiirada maaliyadda ee Soomaaliya oo lagu soo gunaanadayay barnaamijka masiiriga ee la yiraahdo SMP-ga. Waxaa soo dhami way socdaan wada hadallo iyo falgal iyo shaqa socota. Laakiin shaqooyinka iyo dadaalka faraha badan, xataa ta amniga laga wado weelkii lagu shubi lahaa haruubkii, waxaa soo caanaa lagu shubi lahaa waa dastuurka weyn, haantii ama haruubkii. Haddii markaa aan kaa la soo mataqaanay dhammaystirin oo la soo culin oo la soo tulin oo aanu dhammaystirnayn, dadaalladeenna kalena waxaad moodaysaa in markaa ay xoogay nusqaan ku iman karto. Dib u eegista dastuurku 2000 ilaa iyo haddii socotay maalinba in baa la keenayay, laakiin maanta ugu dhow yahay. Halis baa se jirta in dhicisnimo uu galo. Maalinta dhowna waa idin sheegay. Wuxuu iskama socon karaan prosesska dib u eegista dastuurku, wax iska socon karo iska furan ma ahan karto. Marka waxay inagu waajiba in arrinta la soo idlayo la soo dhameystiro, inagoo og kana dheregsan miisaanka ay leedahay. Dastuurku waa waxa kaliya u baahan in laga wada xaajoodo. Waxa intii sidii dictatorka aad qalin u qortaa dadka marsiinaysa maaha. Wada hadal iyo wada xaajood iyo isu tanaasul iyo Soomaali oo wada sawiran karta habka ay u noolaan doonto iyo qaran noocee bay wada lahaanaysaa ayaa loo baahan. Marka wax furudna maaha oo maaha waxaad iska oranaysaa dastuurku muxuu dhammaan la yahay. Dastuurku dad buu u baahan yahay marka horeysa. Waxaanu ku boorinaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka, maamul goboleedyada, in ay madaxdooda, xildhibaanadooda, golahooda shacabka, xukuumadooda tala iyo tusmo ku soo kordhiyaan oo ay ku curiyaan fikir ah inay la yimaadaan dastuurka waxay ku dari lahaayeen
sida waxyaabaha kalaba siyaasiinta pressure lagu saaro waana u garaabeynaa madaxda qaranka Soomaaliya ama federal head joogana ama meel kale dalabiya kalo farabadan bay dadku ula tagaana waa yar yihiin dadka oranaya war dastuur noocay noqreysa dastuurka marka muwaadin walba waxa loo baahan yahay fahamkiisa iyo fikirkiisa inuu la wadaago barnaamijyada wartashiga aanu qaban doono dawladdiisa iyo fikirkiisana uu wax ku kororsado macnuhu ma aha madaxweynayaal unbaa isu imanaya oo iyaga kaligood buu fikirku kuna dhamaado ka bilowma ma aha macnuhu sidaa dastuurku waa wax qofka tuulada jooga ilaa iyo qofka wasaaradda dastuurka ka shaqeynaya qofka guddiga ku jira ilaa madaxda qaranku sidaas loo rabo in si wadan ogol ah laysula meel dhigo waxaan kaloo rabaa inaan xuso in si quman oo hagaagsan aan u wada shaqeynayno haddii aanu nahay saddexdii hay'adood beryaha qaar xilliyo la kala fikir doonaa waaba jiri jirta oo taasina ay ragaadin jirta hawsha laakiin si quman baanu u wada shaqeynaa si wada jirana waanu u wada howlgelaynaa arrimaha waratashiga iyaga waxaan rabaa in aan siyaabo kala duwan dadka ula wadaagno oo dadka horta aanu gaarsiino maxaa dastuurkii u haray waxyaabaha u haray dastuurka waa waxyaaba masiiriya oo u baahan wadaxaajood siyaasadeed horesaynu u sheegna waxaa ka mid a soomaaliya ma parliamentary system bay noqonaysaa mise presidential awoodo noocee bay kala qaybsanaysaa soomaaliya haddii doodaasi ay adkayd in la galo 10 sano ka hor maanta doodo la gelay baa jirta oo laleeyahay kalluunka saynu u qaybsanayna cadaaladeennu say noqonaysaa doorashadeennu say noqonaysaa hadda xilligan ugu munaasibsan yahay fursad maanta ka wanaagsan oo hore u jirta ma jirto waxaan rabnaa markaa ayaamaha soo socda inaanu idan la wadaagno inaanu gobollada tegi doonno inaanu la fadhiisan doonno xukuumadaha sharci dejinta iyo bulshada rayidkaaba inaanu qabsan doonno shir ballaadhan oo ay isugu imanayaan dastuurku wax wasaaradaha dastuurka iyo guddiyadanu ku kooban maaha waa arrin ka ballaadhan oo ka magweyn intaa wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha ta cadaaladda ta maaliyadda oo cutubyo waaweyn oo ka mida dastuurka aragtiya kaleh kana shaqeeya maalin walba inaanu fursad iyo madal ay fikirkooda kusoo kordhiyeen u yagleelno ayaanu ku tali jirnaa marka isu wada keenno kabacdina ay madaxdu isu yimaadaan madaxda qaranka ay isu yimaadaan iyadoo wixii ay hoosta ka soo dhismeen oo ay dhammaystiran yihiin xag farsamo iyo xag cilmiba iyana ay si quman go-aan ka wada gaadhaan walaalayaalow waxaan kaloo ummadda soomaaliyeed xasuusinayaa dastuurku waa inuu ahaado wax ka baxsan ama ka koreeya siyaasadahan dhowdhow ee ayaamahan taagan yacni waa qof walboo siyaasi wuxuu ka shaqeeyaa waxa maalintaa taagan dastuurku laakiin waa wax berri iyo saa dambe iyo ummad ahaan iyo aayaheenna ka turjumaya marka in aragti fog oo dheer laga lahaado in aan dastuurka laysugu duur xulin dhexdiisa lagu wada shaqeeyo taasina waa talo aynu u soo jeedinayno dhammaan daneeyayaasha dastuurka ee Soomaaliyeed.